diyaaradii ayaan hadda fulay. Diyaaradii ayaan hadda fulay. Dubai ayaan ku socdaa ka bacdina caasimadda Hargeysa. Boorsooyinkaygu waxay aadeen Hargeysa ay boorsooyinkaygu aadeen. Isu duciya insha Allah qarankayga Soomaaliland ayaan u socdaa. Deenaman kuwa niman raga. Nabadana yaqaan qiimaheeda iyo midnimada iyo in la iscafiyo. Yaafalay msaabax. Ana isu dhiibay oo ana imido dan mucaarad ah iminka waa ikana. Dalkayga iyo dadkayga hooyo waa jeclahay iyo qarankayga. Safar salaama. Diyaaradda ayaan hadda fuulay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kiev, caasimad dalka Ukraine. Waan hadda ka baxayo saad u jeedaan. Waa Soviet-kii hore ama midowgii Soviet-ka Ruushkii hore. Bilaa khidmahayo. Waan Hargeysa ku socdaa insha Allah ta'ala. Soo duceeyay insha Allah ta'ala. السلام عليكم. السلام. حياك الله اخوي. Is that D? Number 19. Hi, how are you? 19 degrees? 19 degrees? Gonna be the middle, left side. Here. So can I have a mirror? Side? Okay, alright. Alright, thank you. Can I buy some, please? I'm sorry. I'm sorry. 19D, please? 19D. Please. Yeah, just a little bit over there. Yeah. Eight. All right. Is I don't know where is D. Is that? This is 19D? Yes, welcome. I'm sorry. I'm sorry. I apologize. I'm sorry. Hi, how are you? I'm skin color. iminka fulay diyaaradii ku socotay halkaasi Dubai boorsooyinkaygii waxay u gudbeen halkaasi iyo boorsooyinkaygii waxay aadeen Hargeysa laba boorso oo aan watay sadujidan boorsooyinkaygii waxay aadeen Hargeysa ujeedaan falaytuna wakaas falabada boorso
labada boorso weeyeen marka labadiiba waxay jiraan hargeysa aadeen boorsooyinkii waad u jeedaan hargeysa marka